waxa magaalada laascaano ee xarunta gobolka Suul Caaskan lagu sameeyay habeenkii xalayto marxuumkii Allaah u naxariistay isduwiye hay'adda qandaraasyada qaranka ee gobolka Suul marxuum Maxamed Cabdullaahi Faarax Daroor oo caawa lagu aasay magaalada laascaano ee xarunta gobolka Suul aaska qaramaya waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Suul Abdikariin Xaaji Aadan Diiriyo iyo weheliyaha amtaryaha qaybta booliska ee gobolka Suul duqa degmada Laascaanood maayir ku-xigeenka degmada Laascaanood xogayaha fulinta dowladda hoose iyo weliba mas-uuliyiin kale oo kala duwan dadweynaha u tiro badan ehelkii qaraabadii warana waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Suul Cabdikariin Xaaji Aadan Diiriyo oo isagu tacsitii raayan looga diray bulshada gobolka Suul ehelkii qaraabadii iyo weliba qaranka jumhuuriyadda Soomaaliya uga tacsideeyey inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun kullu nafsi daa'iqatu al-maut waxaan ku sugannahay xabaalihii oo la aasayo marxuumkii gacanta ka xaq darayd ku dishay sagaalkii habeenimo ee xalay gobolka Suul ilaahay ha u naxariisto ilaahay qabriga ha u waasiciyo waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan qaranka jamhuuriyadda Soomaalilan oo ka dhintay waxaa mas-uul ku firfircoon mas-uulnimadiisa waxaan leeyahay maanta waa meyt waa innaga xabaashi dhignay waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto mar labaadka mid waxa weeyaanuun shacbiga gobolka Suul khaasatan degmada Laascaanood khaasatan dhalinyarada waxaan leeyahay war laamaha ammaanka la shaqeeya oo ha qarinna waxa aragtaan oo haddaa baqaysaan oo isleediin qofku waa laydi sheegaya si qarsoodiya u sheega cidiidi sheegi mayso duqa degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo weliba taliyaha qaybta booliska ee gobolka Suul Gaashaan Cali Axmed Siraayo labadooduba uga tacsiday ehelkii qaraabadii qoyskii iyo weliba qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka baxay marxuumkaasi bismillaahi raxmaan raxiim inna lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun inna lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun waa geri waxaan joognaa xabaalihii maxamed baynu joognaa aaskiisii ilaahay waxaanu ka baryaynaa ilaahay inuu naxariisto ilaahay waxaanu ka baryaynaa gacanta ka xaq darayda dishayna in ilaahay inoo iftiimiyo ehelkii iyo qoyskii iyo qaranka jamhuuriyadda Soomaalilandna dhammaan ilaahay samariyo iimaan inuu ka siiyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun ilaahay waxaanu ka baryaynaa marxuumka inuu caawa budignay in ilaahay jannada firdowso ku irsaaqo in ilaahay u naxariisto in ilaahay dembigiisii dhaafo gacanka xaq daran baa dishay ilaahay waxaanu ka baryaynaa wuxuu dhintay 12 cashay dambe Ramadaan in ilaahay jannooyinkiisa faraha badan ilaahay ugu daaqayno ilaahay ka baryaynaa waxaanu kaloo ilaahay ka baryaynaa dad islaam ah baynu nahay waynu soomannahay ilaahay dartii baynu maanta dhan waa fixidnayn cidna wax kama wadanno ilaahay waxaanu ka baryaynaa waxaa ina laynaya ee caawa marxuunkan dul taaganahay ugu dambeeyey in ilaahay kashfo ilaahay inoo soo qabto waynu ilaahay ka baryaynaa waxaan ilaahay ka baryaynaa ehelkii walaalihii dhammaan asxaabtii maamulkii gobolka kii degmada qaranka Soomaalilan iyo dhammaanba inuu samiri iimaan inaga siiyo uu inaga wada baxay ilaahay waxaan mar labaad ka baryaynaa oo aynu ka wada baryaynaa dhammaanteen in ilaahay waxa ina laynaya in ilaahay naga soo qabto dad islaam ah baynu nahay ilaahay uu naga aqbal ducada culimadu ducaynayso masaakiintu ducaynayso mas-uuliyiintu ducaynayso ilaahay wadaana abuurtay ilaahu naga aqbal wabarqad cumar axmed urbaanta dowladda jamhuuriyadda soomaaliland magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Suul